bal day bal day wuxuu biilahaan saaka u dhiibay wariyaha mawxasa ilmahaaga caanahooda gadaysa mawxas mawxas maaniga doonaysa inay ugu waasho meesh wallahi inaanu ku waalinayna waa biilkaaga xunka celiska soo doonaya biilkaaga ma daynay wax ka qeyr badan ilaahay baa ku siinahaye sharafe iimaansa walaalo wax kasta sidaasa la soo wada maray dhibkaasa la soo wada maray iska iimaansa kistaada nid lacag keena hadaaba haysata alxamdulilah naaiga joojin maaya naayaa nid anaku badarka u kara maaya maya manaayaa anigu waxaa ma yeelahayo maanta haddii aan u dhaqaalaya lacagta beribu qaracanka koowaad iyo hantida koowaad oo samaysta beribu naa ku guursanay markaasaan aniga maxay ahayd hooyadii markaan u ekaado galooleyad ka gogoto buu iga dhaqaajin lahay soo baray walaa inaana ka yeelen waxaas walaal mobilkaaga walaalayaaloo fiiriya maad soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkaaga maalinta waa ishiisa haweenkina waa sankiisa waxaasoo qurux ah waxaasoo maxay ahatad carafa qofka u isticmaalaa 24 saac ma heesto waa iga sii orda albaankad uga soo baxo mid kale u taala naaga horta nimanka waxay ku heystaa bal ii sheega hadiyadaana waa u keenaani asagaa isloog waxa ku jiro ilaah sahnin waxaa kaloo sameeya meeqan calaacal waa iga dhammaade abaaye maalin kasta calaacalkaada waaman u adkaysan waaye ninkan markuu kuu imaado ninka dhigo markuu kaa baxan abaaye faraha ka qaad abaay waa jecla maxaa sumeeyaa jacaylkiisana haas ku qabay faraha ka qaad nidku jecel baad helaysaa maxaa faca kaa reebay calaacada nafta naga qaaday macaantu waa jecla maxaa sumeeyaa boqoradeediye waa jeclaa ninka kaasu nin noqon mahaye ayawaayha macaantu go-aan na gaaro waa naftay daya bal walaalayaalow yaa gartar aniga iyo ninka saas miiskeega shoobinka ugu sharaxaya balday soo hoyo kaliya laga la-aya soo hoyo alla muxuu fataal weyn yahay alla muxuu fataal weyn yahay ilaah soo hanuun waska calaa dolaaye saxaabteediye saaka waa lay fura ninkisa ogeedeena u koolkoolinaya yalla nifileedana maalmalahane yalla saaka waltana qoygu furaye alla maxaa sameeyaa saxaabteedi saaweynaa maataale afshir abaay raxmad furan ha ku fura calaacalkaa tiradii ku batay dee ha ku fura iska dhaafni waa helaysaaye walaalayaaloo fiiriya maad soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkaaga maalinta waa ishiisa haweenkina waa sankiisa waxaasoo qurux ah waxaasoo maxay ahatad carafa qofka u isticmaalaa 24 saac ma heesto waa iga sii orda albaankad uga soo baxo mid kale u taala naaga horta nimanka waxay ku heystaa bal ii sheega hadiyadaana waa u keenaani asagaa isloog waxa ku jiro ilaah sahnin waxaa kaloo sameeya meeqan calaacal waa iga dhammaade abaaye maalin kasta calaacalkaada waaman u adkaysan waaye ninkan markuu kuu imaado ninka dhigo markuu kaa baxan abaaye faraha ka qaad abaay waa jecla maxaa sumeeyaa jacaylkiisana haas ku qabay faraha ka qaad nidku jecel baad helaysaa maxaa faca kaa reebay calaacada nafta naga qaaday macaantu waa jecla maxaa sumeeyaa boqoradeediye waa jeclaa ninka kaasu nin noqon mahaye ayawaayha macaantu go-aan na dolaaye saxaabteediye saaka waa lay fura ninkisa ogeedeena u koolkoolinaya yalla nifileedana maalmalahane yalla saaka waltana qoygu furaye alla maxaa sameeyaa saxaabteedi saaweynaa maataale afshir abaaye raxmad furan ha ku fura calaacalkaa tiradii ku batay dee ha ku fura iska dhaafni waa helaysaaye ilma adeerayaalo fiiriya tiish waxaa ahayn mar dhafuk ma tiranaayo yiri tiishku waa keeno sijaayada guduud waxaa ahayn maku dukanaayo la ii busto guduudan waxaa ahayn ma huwanaayo waakaas waa keena haddana wuu diida wuxuu yidhaha busto cagaara sijaayad cagaara keen waa keena haddana waa kanaa wuxuu yidhaha busto guduudan keen mid kalentood hor lahaa soo gadan muujeedii waxaan fariijka guriga aduusan oolima imaanayo yiri muujeedii fariijka waa keena waxaa mooysaxa ahayn macabaayo yiri muujeedin mooysaxada waa keena maxaa sameeyaa dadoo ila taliyaba adiga yaa ku tirsada horta yaa ku yiri ninaa loo shaqeeya nin haddaa u shaqaysid waa kugu dikaynaya looma shaqeeya nin waa kii asagu kuu shaqeeya oo adiga dhacdid aa ku cuntid wax kasta laakiin haddaa u shaqaysid dhibaatadaana mudanaysaa xabiibta maxaa sameeyaa dabaay macaane saasuu ii cinqaabaye iska dulqaadaan ku dhihi lahaa haddaa u fareerta inaa u shaqaysa xabiibta jacaylkaa u qabaa wax walba ka weyn abaay macaan turfiyaanimada iska dhaafa heerka islaamida ma dubiyo intaas ku keenkeenleed maana daya bal walaalayaalow yaa gartar aniga iyo ninka saas
ساس ميسكيك شوبينك وشرحني بلضي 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 سوهو يا كليا لقلا يا سوهو يا الله محو فتال وين هاي الله محو فتال وين يا سوه هنون واسكع بلضي بلضي وحو بيلهان ساكو وديبي وريا موحاس يا المهاق عانوه دا قضيسا موحاس موحاس ماني قدوني سينا اقوى شماش والله إنا نكو قالني إني وابلكا حنكو عليسكا صادونا يا بلكا نا ولالا اسكدا معانتو مدينة وحكا غير بدا إلهي بقصين هيا شرفي إيمان سوال على وحكا استسياسة لصوضة مرأي لفكا سلصوضة مرأي سكي إيمان سكيست هذا ند العكينة هداب هاي ستي الحمد لله نايقا تشوش نايقا تشوش تشوش مايا نايا ندا نحو بضاك أكر مايا مايا نايا هنقو حامي يلهي ما انت هدي أنا أردق على يلعبت بريبوه qaraanka koowaad iyo hantida koowaad oo sameystay bariib uu naagu gursanay markaas aniga maxay hayto hooyadii markaan way kaado galooliyad ka gogoto buu iga dhaqaajin la yeeso soo bari walaa inaan ka yeelin waxa soo casriya oo saas u sharaf badan macala daangada watintan diyaar dahadow leerni cidana la yahay hee waxa gabar horta aga hadashaa hee ma iska dul qaadan soo xoolihiin walaal inaan